kusoo dhawaada warka galabnimo caalamsiin media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saaru gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay kulankii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada oo soo gabagabeeyay, isla markaasina khadka WhatsApp-ka ama khadka Zoom-ka ay ku wada hadleen madaxdii mucaaradka in muddo ay isku ahaayeen Farmaajo iyo Axmed Madobe iyo Saciid Dani. Waxaa maanta soo gabagabeeyay kulan u dhexeeyay madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dhanka kale. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa, isla markaasina aaladda Zoom-ka ayay isku wada arkeen. Kulankana uu qabsoomay habka aaladda fogaansha aragga ee Zoom-ka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ku jira madaxweyne Jubbaland Axmed Madobe iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood shirka ugu qayb galay WhatsApp-ka maadaama uu aaladda Zoom-ka u halaabay. Sidoo kale Saciid Dani ayaa ka mid ahay. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa khadka uga jiray dhanka iyo WhatsApp-ka, waxaana markii dambe dhanka WhatsApp-ka u soo wareegay madaxweyne Waare iyo Qorqor markii uu ka xumaaday khadka Zoom-ka isla markaasina layska arko. Taasi ayaa sababtay in khadka WhatsApp-ka laysku wada arko. Sida ay ogaatay calaamsida media, kulanka ayaa waxaa looga hadlay ama looga hadlay sidii loo diyaarin lahaa kulan weyne la isla filayo ama la isku garfaynayo inay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale looga wada hadlay saameynta uu cudurka caabuqa 19 ku yeeshay Soomaaliya iyo sida looga hortagi karo, iyadoona ay iskaashanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ajendaha labada dhinac ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa isu soo dhowaanshaha dhinacyada amniga, doorashada iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u casumaad u fidiyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada si looga hadlo arrimaha hortaagan, isla markaasina khilaafka ay soo afjaraan. Axmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa si weyn ugu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, isla markaasina doonaya inay miiska soo wada fadhiistaan isla markaasina wada hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, isku soo dhowaansho ayaa iminka ka muuqata maadaama madaxweyne Farmaajo uu soo dabcay 2 sano oo kumeel gaar ahna uu siiyey Axmed Madobe. Axmed Madobe oo yiri 2 sano kumeel gaar ahi ma ahi ee madaxweyne saxay ayaa ahay. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iyadana dhexda u duubatay sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya arrimaheeda gaashaanka ugu doorari lahayd, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya dhammaan inuu wada qanciyo. Si kastaba ha ahaatee, kulan weynaha oo ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ayaana la ogeyn inay dhammaan kasoo qaybgali doonaan, isla markaasina laga wada hadli doono arrimaha doorashada dalka. Dhinaca kale, xog xasaasiya siidaynta Mukhtaar Robo oo hortaagan tahay arrin oo ka cabsi qabo lafta gareen. Muddo ku dhow 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga soo qabtay Sheikh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur. Waxa uuna xilligaasi ahaa musharax uu taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Tan iyo markii la xiray Abu Mansuur, waxaa socday dadaallo lagu sii daynayo, hase yeeshee weli laguma guuleysan. Waxaana soo baxayay warar sheegaya inaan la sii dayn doonin ilaa ay ka hagaagto cabsi uu ka qabo madaxweyne lafta gareen. Warar aan ka helnay xildhibaano iyo siyaasiyiin xog ogaal ah ayaa sheegaya in aaminsan yihiin in Abu Mansuur uu xiran yahay in laga cabsi qabo inuu mucaaradku noqdo maamulka Koonfur Galbeed maadaama taageero badan uu leeyahay. Abu Mansuur in uu sii xirnaado waxaa dalbaday siyaasiyiin ku xiran filla Soomaaliya lafta gareenna, waxayna aaminsan yihiin inuu mucaaradku noqon karo lafta gareen iyo Farmaajo, iyo inuu noqon karo mucaarad saameeya nabadda iyo nolol ilaa doorashada 2022-ka, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Difaahi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa bishii koowaad ee sanadkii hore Baydhabo ka sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayn doonaan Abu Mansuur. Sidoo kale wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xildhibaan Cabdifataax Geesey ayaa isu casilay arrinta Abu Mansuur, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono sii dayntiisa ilaa haddana kuma guuleysan arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, nabad iyo nolol xataa cabsi ayay ka qabtaa haddii la sii daayo Abu Mansuur, isla markaasina lafta gareenna cabsi ayuu ka qabaa maadaama taageero aad u fara badan uu leeyahay. Haddii lasoo daayo is-aruursadaan, isla markaasina lafta gareen macquul ay tahay inay halkaasi ku ridaan nabad iyo nolol. Nadan uma ahan in lafta gareen uu dhaco, halkaasi waxa ay ku sugayaan 60 xildhibaan ay leedahay Koonfur Galbeed, isla markaasina la doonaya in madaxweyne Farmaajo uu ku shirtago doorashada soo socota. Dhinaca kale, dhismihii garoonka diyaaradaha ee Buulbuurta oo qarax lagu burburiyey, isla markaasina ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba dhulka dhigay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxay qaraxyo isxigxigay oo saakay aroortii hore ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha degmada Buulbuurta oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada isla markaasina gaariyay ilaa 3 ayaa waxaa lagu aasay dhismaha qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha, taasi oo dhulka lala simay.
ma jirto khasaare nafeed oo ka dhalatay qaraxyadaasi marka laga reebo burburka dhismahaasi sida ay inoo sheegeen ilo deegaankaasi oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale sawiro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya saameynta ballaaran ee ay qaraxyadaasi ku yeesheen garoonka Buuleburte. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa qaraxyadaasi ku eedeeyey Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in xilliga ay dhacayeen aysan wax dad ahi joogin garoonkaasi. Buuleburte ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ay weerarada qorshaysan ka fuliyaan deegaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, maadaama degmada Buuleburte ay tahay mid go'doon isla markaasina 7 sano ku dhawaad ay go'doon tahay. Al-Shabaab ayaa hareeraha magaalada Buuleburte aad u degan, isla markaasina garoonkani waxa uu ku yaalaa meel ka fog Buuleburte ama magaalada ka fog, isla markaasina habeenkii cidla ay tahay. Si kastaba ha ahaatee, Shabaab ayaa horeyba u diidanay wixii soo gala, haddana waxa ay burburiyeen garoonkii diyaaradaha qaybta nasashada ee dadweynaha. Xog xasaasi ah, kulankii dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo imaamka guud ee beelaha Muduulood ayaa dilbaha isla galay, isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in shir weynaha laysugu imaan doono uu joojiyo. Hase ahaatee, imaamka ayaa ugu jawaabay adigana ciidankii halkan u dhashay ee reer Muduulood ee filla Soomaaliya Shabaabkii ka xoreeyey ayaa gebi ahaanba kala dirtay, isla markaasina ciidamo beeshaada ahi ayaa kusoo dadashay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay xarunta madaxtooyada kula kulmay imaamka Muduulood Imaam Maxamed Yuusuf, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen calansida media. Kulankan oo ahaa mid dheer oo qaatay ilaa 4 saacadood ayaa loogu hadlayay arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka, waxaana la isku weydaarsaday hadallo kulkulul oo si kaftan iyo mid kaftan ahba isugu jira, sida xubno ku dhow imaamka ay u sheegeen calansida media. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu walaacsanaa kulanka hadlayay imaamka shirweynaha beesha Muduulood ee la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaas oo sida la sheegay madaxweynaha uu isku dayay in uu baajiyo. Shirweynaha beesha Muduulood oo imaamka iclaamiyey inuu dhici lahaa 27 bishan Sofor oo ku beegnayd 13-ka bisha Juun ayaa u baaqday arrimo farsamo, waxaana maalmihii dhowaa xoogaystay qabanqaabadiisa iyadoo oo qorshaha uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto mid kale isla markaasna la iclaamiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in intii shirka uu socday oo imaamka ku yiri waxaan ka cabsi qabaa in Muduulood ay dagaal iyo barakicin ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, imaamka ayaa ugu jawaabay, madaxweyne, adba waan la soconnaa inaad madaxtooyada ku soo gurayso ciidan kugu beel ahi oo aad ka sifaysay kuwii magaalada u dhashay ee reer Muduulood. Dhammaan siyaasiyiinta beelaha kala duwan ee ka qeylinaya muddo kororsiga filla Soomaaliya kana soo horjeedo ayaa la sheegaya in beesha Muduulood ay tahay tan walaaca ugu badan ku hayso madaxweyne Farmaajo. Xubnaha ku dhow filla Soomaaliya ayaa calansida media u sheegay in sababta ay tahay in beesha Muduulood ay hogaaminaysa siyaasiyiinta miisaan culus oo horay madaxweyneyaal u soo noqday, kuwaasi oo ay adag tahay in la laaluusho ama lacag lagu aamusiyo. Sidoo kale, inta badan ciidamada dowladda waxay ka soo jeedaan beesha Muduulood. Beesha Muduulood ayaa sidoo kale ah beesha ugu dadka badan ee Muqdisho degta, waxaana kacdoon kasta oo ay sameeyaan uu noqon karaa mid aysan dowladda xakamayn karin isla markaasina maare u wayn doonto. Qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne Farmaajo uu sameeyey wuxuu ahaa inuusan ra-iisul wasaare ka dhigin qof abgaal ahi ama Muduulood ahi, sababtoo ah muddo kororsiga uu hadda damacsan yahay intaan waa ka fududaan lahayd, sababtoo ah haddii uu taageerada beesha haysto kama walwaleen cid kale, ayuu yiri sargaal ku dhow madaxtooyada filla Soomaaliya oo shirkaasi koobjoog u ahay. Qabanqaabada shirka Muduulood ayaa waxaa wada agaasimayaal ka soo jeeda beesha oo ka tirsan dowladda, waxaana la sheegayay oo qaar ka mid ah looga yeeray madaxtooyada dhowaan balse ay diideen in ay baajiyaan shirkaasi, isla markaasina qasab ay tahay in beesha Muduulood ay shiraan, halkaasina ay ka soo saaraan qodobo xasaasi ah oo ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, furitaanka duulimaadyada Soomaaliya oo ku xiran lacag ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina doonaysa malaayiin doolar inay hesho, dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Masar iyo kuwo kale oo Afrika ku yaala ayaa furi doonin duulimaadyada gudaha iyo dibadda ilaa ay ka helaan lacaga malaayiin doolar ah oo ugu xiran arrintaasi. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay milkiso lacag malaayiin doolar ahi oo loogu talagalay cudurka safmareenka ee caabuqa 19, taas oo ah deeq caalami ahay. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in laga yaabo in ilaa bisha Agoosto ee sanadkani ay sii xirnaan doonaan hawada Soomaaliya haddii aysan dowladda Soomaaliya soo gaarin lacag loogu talagalay in la siiyo si ay ula dagaasho
cudurka safmareenka ee caabuqa 19 taas oo laga sugayo hay'adda caafimaadka ee adduunka ee marka la soo gaabay loo yaqaano WHO iyo dalal kale oo aad u iyo dalal kale oo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa shaacisay in ilaa bisha Agoosto ay sii xirnaan doonaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda sababa la xiriira cudurka caabuqa 19 halka wadamada kale oo ay Soomaaliya ku jirto la filayo in ay shaaciyaan dabayaaqada bishani. Dalalkan haddii ay furaan hawada isla markaasina ay soo celiyaan jawi xasilooni ahi waxaa la aaminsan yahay in ay weyn doonaan lacagaha malaayiin dollar ahi oo loogu yaboohayo si ay ula dagaalamaan cudurka safmareenka caabuqa 19 sababtoo ah waxay u muuqan doonaan kuwa aan dagaal kula jirin cudurka una baahnayn taageero. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan dunida halka qaarkoodna ay doonayaan in ay dano badan soo gutaan waxaana dhammaantood saameeyey xayiraadda adduunka saaran ee ka dhalatay cudurka caabuqa 19.